السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا ومرحبا بكم صاحبيال إن بدن بينو كلامقنين كسو لوادا موقال كمانتا حان إذن كرال قلني يا مددو ديريد آن إذن كمقنا قف كستا مقام كيس آيانكو سلام يا صاحبيال لاك سارا موقال كنسو لوادا برتد يوتيوب إمسر دعاي ساني dul saxare baraf ah ayaa gaari xamuul ah waxa uu markaas keenay dambiile ka xajmo weyn bini aadamka caadiga ah maxbuuskani qolka jeelka lagu xiray waxa kula jiray laba maxbuus oo kale oo lagu magacaabo Edger iyo inaan lagu magacaabo Holga isla mar ahaanta ninki xajmiga weyna waxa uu yimaaday Edger waxa uu ku yiri haddii wixii ka dambeeya labadiina waxaan noqon doonta aniga adoomahay isla mar ahaanta maxbuuski waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo gabadha Holga isla mar ahaanta Holgan ninkii waxay ka siibtay labadii suxuunood ee taran karaganimo maalma kadib Edger iyo Holga waxaa la keenay golaha xalinta khilaafaadka markaa garsoori ayaa mid kasta ka dalbaday inuu iska warbixiyo kiiskiisa halkani Edger waxa uu ka sheekeeyay noloshiisii hore halkan ayayna sheekadu hadda ka bilaabatay waxaa la tusayaa Edger inuu la noolaan jiray qabiil degan meel tuula waxa uu ahaa qof aad u wanaagsan shaqadiisuna waxay ahayd inuu soo qaqabto tuugada kadib waxa uu halkaas ku jeclaaday gabar ka soo jeeda qabiilka dhowr sano oo ay gabadhaasi isqabeen waxay u dhashay gabar waxaynu ku noolaayeen nolol aad u farxad badan maalin maalmaha kamida mid kamida tuugadii uu Edger hore u soo qaqabtay ayaa waxa uu ka dilay xaaskiisa balse inantiisi waa ay ka badbaaday hadda se waxa uu noqday mid keli ah waxa uu bilaabay inuu aad u murugoodo waxa uuna sidoo kale bilaabay cabista khamriga waqtiga uu murugada ku jiray isagoo sakhraansan waxaa hore u soo qaaday inanta hadda xabsiga kula jirta oo lagu magacaabo Holga Holga ayaa waxay u sheegtay inay hadda u xanaaneynayso inantiisa labadoodii waxay iskaga noolaayeen nolol farxad leh gabadhiisana waa ay kortay laakiinse waxaa jiray dhibaatooyin badan oo noloshoodii ku wajahan oo ahayd dhibaato maaliyadeed waqtigaasi si ay dhibaatooyinkoodii nololeed u maareeyeen waxay bilaabeen inay noqdaan kuwo tuuga ah shaqada tuuganimo intay ku jireen waxaa ku soo biiray nin oday ah oo lagu magacaabo Forge waqti waqtiyada ka mid ah labadoodii oo ku jiray shaqadoodii tuuganimo Holga ayaa waxay heshay silsilad ka awood badan silsiladaha caadiga ah silsiladaasi awooddeedii waxay ahayd qofka xirta inuu awood u yeelanayo inuu iska qariyo dadka kale isla mar ahaanta Holgana waxay bilowday inay silsiladda u geliso inantii uu horey u dhalay Edger isla mar ahaanta maalin maalmaha ka mid ah waqti iyagoo meel meherad ah iskaga mushaaxeynaya waxaa u timid gabar saaxirad ah gabadhaasi waxay tustay khariirad waxayna u sheegtay inay jirto alaab qaali ah una tilmaamtay meesha ay ka soo xadi lahaayeen waxayna sidoo kale hadalkeedii u raacisay in meeshaasi ay tahay meel aad u khatar badan Edger markaa waxa uu bilaabay inuu inantii yara uga toogo guriga kooxdiina waxay isku diyaariyeen inay u ambabaxaan hawshooda cusub meeshii markii ay tageen waxay halkaasi Edger uu ka helay qalab sixir ah oo aad u awood badan isla marka uu Edger ku dhigay awoodda qalabkani markiiba waxaa goobta soo galay waardiyaasha dhammaan asxaabta intadii kale waa ay badbaadeen Edgerna qalabkii waxa uu ku wareejiyey asxaabtiisi meeshii ayayna ka tageen waxaa soo dhan Holgay Edger ayaa ku xayirmay dembigan iyaga ayaa dusha laga saaray iyaga ayaana lagu taxaabay xabsiga Edger markuu sheekadaas oo dhan uga sheekeeyey xaakimka isla markii waxaa goobta timid shimbir aad u weyn labadoodii shimbirtii ayaa meesha ka badbaadisay waxayna ka baxeen daaqada markii ay xabsiga kasoo fogaadeen oo ay meel nabada yimaadeen waxay soo gaareen meel tuula ah halkaasi hadafka ugu weyn ee uu Edger leeyahay waa inuu baadi goobo saaxiibkiisii Forge oo hamidku uu ku wareejiyey qalabka awoodda leh intii ay ku jireen baadigoobka saaxiibkood isla markii waxay yimaadeen meel hotel ah warqadda baarka hotelka waxaa ku dhegeena sawirka saaxiibkoodii Forge arrinka ka yaabisay waxay ahayd in Forge uu hadda noqday boqorka magaalada waxaasna wax kale ma ahayn waa hantidii ay dhowrkusana ururinayeen iyo sidoo kale qalabka awoodda leh markii ogaadeen halka uu boqorka degan yahay labadoodii waxay u amba baxeen qasrigii uu deganaa boqorka Edgerna qasrigaasi waxa uu kula kulmay gabadhiisii yareed isla markiiba inantaasi yar waxay aabaheeda u sheegtay inuu Forge yahay nin aad u wanaagsan ugu dambeyn Forge Edger waa ay wada kulmeen Forgena waxa uu saaxiibkiisa u sheegay inuu hadda ugu dambeyntii uu noqday boqorka magaalada hadalkiisa waxa uu sidoo kale ku daray inuu boqor noqdo waxa u fududeysay saaxiirada
casaanka ah ee Terry Holga markii hadalkaasi maqleen aad bi uga xanaaqeen maadaama uu boqor yahay maxay ku qaadatay inuu intaas oo sano ay ku jiraan xabsiga Fudge waxa uu markaasii toosay warqad uu ku sawiray yahay labadoodi waxa uu markaa gabadhii yara uu u sheegay in labadan qof ay yihiin laba dambiilayaal ah oo ka soo baxsaday xabsiga gabadhii yareed markii maqashay hadalka Fudge aad bi u xanaaqday waxayna bilowday inay nacdo aabaheed labadoodi aad bi u xanaaqeen waxayna bilaabeen inay weeraraan boqorka isla markaaba waxa ka badbaadisay saaxirada waxaana gacanta loo geliyay ciidamada ilaalada saacada markii xirnaayeen labadoodi waxay bilaabeen inay la dagaalamaan askarta waxayna markaasii fursad u heleen inay ka baxsadaan xabsiga kadib labadoodi waxay bilaabeen inay ka fikiraan wadada kale ee ay ku dhaqaaqi lahaayeen hadafkooda ugu weyn Edgar waa inuu dib u soo badbaadiyo gabadhiisa iyo sidoo kale hantida iyo qalabka awoodda leh intaasi dabadeed labadoodi waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan wiil dhalinyaro ah oo ay horey ku wada shaqeyn jireen falka tooga nimada oo ahaa wiil saaxir ah wiilkaasi intuu falsafadiisii sixir adeegsanayay waxa uu bilaabi jiray inuu dadka ka uruursado hantidooda iyo dahabkooda maalin isagoo dadka hantidoodii dhacaya dadkii ayaa dareemeen waxayna bilaabeen inay weerar ku qaadaan wiilkii yaraa balse si lama filaan waxaa ka soo badbaadiyay Edcha iyo Holga wiilkii markii loo soo bandhigay hoosha loo socdo waxa uu ahaa mid aad u cabsanaya wiilkaasi waxa uu markaasi Edgar iyo Holga u sheegay inay jirto gabadh uu yaqaan oo taqaan sixirka iyo sidoo kale gabadhaasi waxay awood u leedahay inay akhriso waxa ku dhex jira qofka laabtiisa ama maskaxdiisa kadib saddexdoodii waxay u tageen gabadhii waxayna ka codsadeen inay la fuliso qorshahooda cusub waxayna markaasi u ballan qaadeen inay siin doonto lacag badan isla markiiba gabadhii waxay aqbashay arrinkooda gabadhii oo isticmaalaysa awooddeedii sixir ayaa waxay bilowday inay dhageysato waxay ku hadlayaan Fudge iyo saaxirada isla mar ahaanta saaxiradii ayaa waxay dareentay in la jaajuusayo waxayna bilowday inay weerar ku qaado kadib gabadhii nafteedii ayay la soo baxsatay waxayna kooxdii u sheegtay inay hadda hantidu ku qarsan tahay meel ay joogaan ilaalo aad u badan sidoo kale waxay kooxdii u sheegtay inay aad uysan u fududeen in hantidaasi dib loo soo celiyo markaasi Edgar wiilkii yaraa ayuu meel ula baxay waxa uu ku yiri miyaadan soo badbaadin karin hantidani adigoo isticmaalaya awooddaada wiilkii waxa uu sheegay in sixirkiisu uusan aad u awood badnayn balse qabiilkiisi ay haysteen koofiyad aad u awood badan oo qof kasta waxa uu rabo samayn karay waxa uu sidoo kale u raaciyay in dhammaan qoyskiisii ay dhammaantoodii wada geeriyoodeen markaasi Holga ayaa fikra soo bandhigtay waxayna u sheegtay inay aadaan meesha ay ku aasan yihiin wiilkani qabiilkiisa halkaasi waxay kula kulmeen qabiilkii oo horey ugu jiray qabuuraha ninka qalfoofta ah waxa uu u sheegay waqtigii uu sii dhimanayay inuu u yimaaday nin dagaalyahan ah ninka dagaalyahanka ah ayaa ahaa qofka iga qaatay koofiyadda si kastaba ha kooxdii hadda waxay qorshe kale u diyaariyeen sidii ay ku heli lahaayeen halkuu aaday dagaalyahankaasi ugu dambeyntiina waxay yimaadeen meeshii loogu tilmaamay ninka dagaalyahanka ah waxayna weydiiyeen halka uu geeyey koofiyadda markaasi ninkaasi waxa uu u sheegay inuu koofiyadda qariyay waxa uuna u kaxeeyey halka ay taalo koofiyadda markii ay gudaha u soo gudbeen ninkii dagaalyahanka ah waxa aad ugu adkaatay inuu meesha ka gudbo maxaa yeelay waxaa jabtay buundadii ahayd marinkooda isla markiiba wiilka ki yara ayaa sameeyay buundo kale isagoo adeegsanaya awooddiisa saxeera isla markiiba waxay tageen goobtii koofiyadu taalay markii ay koofiyada gacanta ku dhigeen waxaa goobta joogay koox kale oo waardiyaal ah kooxdan kale waxay sidoo kale ilaashanayeen isla koofiyadani kooxdii iyo kooxdii kale dhammaantoodii dagaal ayaa dhex maray aakhirkiina kooxdii Edgar waxay ku guuleysteen inay koofiyada dibadda ula soo baxaan ninkii dagaalyahanka ahaana kooxdii ayuu bilaabay inuu macsa wiilkii yaraa ayaana waxa uu bilaabay inuu koofiyadda xirto koofiyadda markuu xirtayna dhammaan dunidii uu joogay ayaa isbedeshay dhammaan dunida marka uu joogay ma shaqaynin isla markiiba waxaa meesha yimaaday wiilkani awoogii odaygani waxa uu meesha u yimaaday inuu hubiyo in wiilkani uu koofiyadda u qalmay in kale wiilka yarna markuu ee koofiyadda xirto isla markiiba waxa uu ku dhacay dhulka wiilkii dhowr mar oo uu koofiyaddan xirtay waa uu ku guuldareystay waxa uu marka asxaabti
تيسو وشيغي إنو سنكوفية داني أقلمين إتشار مركاسي وحاو حد صوب بانديغي إن إياغ أو كوفية داوات أيسي توس أحد أويراران قسريغ بغرطو يدا قسريغ أي قدها أصوغالين إسلام مركين وحي بلابين إن لدقا لمان وارتياشا ويلكي يران أيا بلابي إنو كوفية دحيرتو إسلام مركين وحاو أود أياش إنو سميوي أود كالأو نيراد لمان وارتياشو جوغي قسريغ أيونا لمان تودي ودلايي ننكي فوج يسيدو كلها ويني دي ساحرة داهيد وحي بلابين إن حرحيران إتشير مركا فوج أيا شاقي هدي او دوني إنو بدباسادا نفتوضا مركوري وإنو جيم لعيارو جيم كاسي او هدي او بديو لسي ديني يساق لغانا ليغا يميد حرعا سيكا سباتي كوحدي وحالا كيني قوبتي لغو عياري جيم كا قعموهو دينا والاقا حيري سلوا حكمي او دودي سيسون او استعمالين سحر كا ليشاني إنيكا بعصادان مفوضو دين سيدوك لعيار تودا وحادا ويني يدد آد او ترابادان إسلام مركيب كوحدي وحي إسكو ديين إني ميشا كعراران قوبتانا وحالوغو صفصحي حيوانا كالي يسيدو كالي مصاص آد وواوين بحالة دا وواوين أياد داد كوغوديني وحي سيدو كالي أركين داد كالي أو محابيس إسلام مرهان تا إتشار أيا فكرة دهلي أو هلي وداد أوغو فدود إلاغا بحيكرة لماان تودي ميشي أيا كاسو بعصدين وحين أوي مادين فوج وحان أفوضات إني قبادو دي يريد إدب أسي عيشتان كدب ساحرة دا أيا بلود إني حد لسو بحدو أوو ديدا مركا ساحرة دي وحي لولكو كسو ديسي سن تاس أو دادكو أو بدليسي إني نقدان كوا بحالة إتشاري أسحاب تينا وحي إسكو ديين إني حكميان سن تأيسو ديسي ساحرة دا حويني دي ساحرة دا أهين وحي بلود إني أدكستو بحالة آد وواوين إيادو أدكسينيسي أوو ديدا سحير ويلكي يرى أيانا بلابي إنو حيرتو أود كوفييد وحاونا بلابي إنو مركاسي كأود رينادا ساحرة دا أهد أما فودو دان إن ساحرة داني لديلو بلسي إنان تيهوري إن ساحرة دا أهد أيا وحي إسكو بدشي بحال كالي أو أهد أوين قبدا كاترسون كوحد إدجر وهاد أود دي بحال لمالا صباحدي أيا وحي بلود إني هالكي كودوشا ساحرة دا عسانك ساحرة دي مركي هالكا لغو ديلي كوحدي وحي نقدين كوواحد مدح بنان أرين كان حدين تالي انتو او دقالك سعودي خولقا ايا وحي نقطي مد داوعا وغدان بين ايجر وحاو بلابي انو اديك سدو قلبكي سحركا اي اوود بنا وغدان بين تينا وحي مركا اوود او يشين اني حالكي كوبت باديان خولقا مركاسي وحاسي دوكالا لهلي بقركي رسميق اها او لحرحيري بقركي ايان اهد او قمهد علي وحاو نسيي ابال مارين حالكا دنكا كالي وحالي انو توسيا ان فوج لديكي حفسيقا حالكني أيو صاحبي المقالك نكو دماذي كهو بمقع دماذك وكو ما سنتي داوشادات لايكسار مقالك سيدوك الكسو بير حالكن مهات سانيدي.